عيد وناكسن عيد وناكسن عيد وناكسن اللهم أنت يا أنت هي عيد وناكسن اللهم أنت يا أنت هي عيد وناكسن إلهي النسيئي السعداك qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo daafaca caalamka looga dabaaldegay shalay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga si taa ka duwan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga dadyow aad u fara badan iyo masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiirro xil dhibaano iyo masuuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay dhowr xarumood oo saaki lagu ogeey salaada Ciidul Adxa oo dadyow aad u fara badan ay isugu soo baxeen tukashadooda waxaana masuuliyiinta halkaas ka qayb galay kamida wasiirro maamulka Galmudug ka tirsan dadyow aad u fara badan ayaa maanta aad u mushaaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo ku faraxsan in ay ku ciidaan bartamaha magaalada waxana dadka isugu soo baxay magaalada Dhuusamareeb oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay aynu weydiinay dareenkooda si ay nooga waramaan sida ay u arkaan ciidan iyo isbeddelka jira waa kuwan qaar ka mid ah dadka aynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo nooga waramaya dareenkooda waxaan leeyahay id wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan iideeda kale inaan ku gaarno nabad iyo midnimo iyo isku tashi Soomaalinimo intaa kadib ka Galmudug ahaan rumahantii waxaan muujinaynaa farxad iyo aad weyn oo ciidan fadliga ay leedahay maanta oo Ilaahay fadliga ay ku aatay inaan ku ciidno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyadoo Galmudug kan midaysan tahay dhinac walba shuushkiina uu baxay waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale Galmudug oo midaysan Galmudug oo isku tashatay inaan wada gaari doono insha Allah tacaala waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliya gaar ahaan ummadda Galmudug waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga soo jeediyo qaasadan ummadda reer Gurceel oo mas'uul ka ahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan rabaa oon maanta runtii ku ciidaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo aan la ciidayo caruurtayga waalidiinkayga iyo asxaabtayda intaba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ummadda Soomaaliyana waxaan ugu duceynaynaa abniga iyo istikraarka Ilaahay na siiyay inuu ayagana siiyo waxaan rabaa inaan ilaado hambalyo hambalyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka salaamo cid kasto muuqayga iyo magacayga taqaana runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee Islaamka ku qaaliga ah si gaar ah weli waxaan farxad gaar ah ii ah inaan maanta ku ciideyno caasimadii dowlad goboleedka Galmudug dhammaanba ciid mubaarak ayaanu leenahay ummadaha muslimiinta meel walba ay dunida daafiyeeda ka kala joogaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed khaasatan ummadda reer Galmudug ee joogta gudaha iyo dabadaba oo ay u horeeyaan mas'uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ra'iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir golaha baarlamaanka golaha wasiirada gobolka degmooyinka madaxda saxaafadda sportiga culimada haweenka ururada bulshada dhalinyarada ciyaalka cid walba ay taabanayso ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid mubaarak maanta waa maalin weyn waa maalin muslimiinta meel walba joogaan ku weyn waa ciidul adxa oo maanta looga dabaaldegaya dhammaan dalka soomaaliyeed adduunka iyo khaasatan reer Galmudug si gaar ugu dabaaldegayaan maadaama ay tahay maalintii koowaad ee ciidul adxa waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan khaasatan waxaan leeyahay reer Galmudug iyo ummadda soomaaliyeed ciid wanaagsan maanta waa maalinkii koowaad ee waxay noo tahay ciidul adxa waxaana taagannahay degmada horteeda marka maasha Allah aad iyo aad loo iidayo ummadu aad ay isku dhex maraysaa shalay waxay ahayd maalin soo noo ahayd maantana waa maalinkii koowaad oo aan iidayno maamulkeennana aad ayaan u soo dhaweynaynaa heer madaxweyne ilaa heer wasiirro heer xildhibaano oo soo dhaweynaynaa ugu horeeyaan madaxda reer Galmudug waxay noo ahaan doontaa maanta maalinkii ugu horeysay ee ciidul adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan khaasatan shacabweynaha gobolada dhexe ee Galmudug waxaan ugu hambalyeynaa maalinta ciidul adxaha waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay inuu gaarsiiyo barwaaqo maadaama ay tahay maantay
maalin weyn oo maaragtayaan aad iyo aad ugu weyn caalamul islaam oo ay ku dhex jirto maanta maalintii maaragtayaan la gowracayay xoolaha la gowracayay ay tahay yoom naxrigii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto dal iyo dowladba waxaan leenahay ciid mubaarak waxaan leenahay bish sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo waxaan leenahay insha allahu tacaala allaha nagu wada gaarsiiyo amni iyo istiqraar isku soo wada duubee magaalada dhuusamareeb iyo qaybo badan oo ka mid a gobollada dhexe ee soomaaliya maanta waxay u tahay sidaan horay idinkugu sheegay maalinta koowaad ee ciidul adxa sababta waxaa lagu sheegay in dadka ku nool magaalada dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee gobollada dhexe ee soomaaliya maalinnimadii axadda ahayd ee tirsiga sida dadkii shalay ciiday ay tirsanayeen ay dhalatay bishu aan laga arin deegaanadan oo taa beddelkeedii maalinnimadii isniinta ahayd bisha la arkay sidaa darteedna shalay u ahayd maalin soona maantana ay u ahayd maalinta koowaad ee ciidul adxa farxadda iyo damaashaadka ayaa ah mid weli sii soconaya waxaana aad iyo aad sare ugu kacay qiimaha lagu raaco gaadiidka u baxa magaalooyinka kala duwan ee deegaanada galmudug sida gaalkac iyo caabudwaaq iyo burceel iyo cadaado oo baabuurta ka baxda magaaladan ay aado dadka maaragtay magaalooyinka u baxaya ayaa aad u badan maanta kuwaasi oo qiimihii lagu raacaya gaadiidkana sare u qaaday mashquulkuna uu aad u batay cabdullaahi warsame rooble somali news tv dhuusamareeb